محكمة جبل كبنادر أو مركز لمانتا أفريستي فريق هذا دعوت مسق ماسق لحريرته فريق مانتا أيها لجيسيا خرينا الدفاعية قاسمها مامل كيمال يده وزارة كلوميسيا إيو قيرات كبدا أو حفيز كحر إلى لين تقصو أجاذي أرمها مسق ماسقة خرين كدفاعية قاسمها أيها صوبن لجي ورقد أوكم وتشنيو إنه سنوح مسق ماسق أهجسين وعرا وعين سوق بيسد حور قلوب mid waxa waa dalab oo ay lagu wada dalbay lacagta dhan lagu wada dalbay laba iftiriina waxa waayay laba warqadood oo midna lacagta systemka 79,000 ee lagu bixiyay midda kalena waxa waayay labadii kaliyo la isku daray lacagti 13,000 ahayd iyo lacagti 70,000 ahayd oo la isku daray yaa lagu bixiyay ayadana waaranka kalantood okay haa okay wayna ku cadda fiiri anagu iskuma darsan waaranka F3 hadda 20,000 ay ku qoran tahay waxa ku qoran qalabeyn xafiisyo iyo dib u dhis muskula ku qoran macnaha ku qoran macnaha hal qaybta dhansaasan ay iga dhamaatan rabaa macnaha yani waxay sheegaysaa wasaaradda lacagaha running costiga inayna khasaarin lacagaha running costiga inayna khasaarin ay sheegay in wasaaraddu siday maanta tahay aanan ahayn ay ka fiicneeday ay ka xumeeday oo ilaa heer madax qaran ay aami ay ogaayeen ay arintaas sheegaysaa shaqaalaha ka mid ah wasaaradda kalluumeysiga ayaa sidoo kale maxkamadda la horkeenay ugu dambeyn waxaa maxkamadda soo xiray Dr. Cabdiraxmaan Siciid Axmed iyadoo oo loo ballamay fadhi kale maanta waan dhageysanay kiiskaasi uu eedaysan ka ahaa guuleed in dhageysanina dooda qareenka difaaca ee adeesanaha maanta halkaas in ku joojineyna maxkamaddu waxay fari doontaa dhinacyada 118 ciyaal ku saabsan marka kiiskan maalin kale ayaan soo mudayn doonaa Suleyqa Siman Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.